waa tahay gabagabadii barnaamijka heeska ugu dambeeya kole waa sabir in dadku ay sabraan ha wax ka fiican ma jiro kole inkastoo heeskan qiso hanu badan sabirka geejiyay maandeeq sabirta waxa uga maad celinayaa walaalkay gaas iyo ninkii yiraahdo abwaankayga waxa la dhahaa abwaankayga iska la waxa la dhahaa ilaahay ka soo koob maxaa la wiil yar waxa waa reer koofursa galbeed joogo waaye marka waxaan la yaabay inay noqoto fantasy ugu noqoto markuu miraha ii soo diray anigayaaba istacjabo 25 years waaye waa wiil yar waaye marka waxaan leeyahay ilaahay ku siiyey maasha allaha saboolo adigoo ahaa saboolo adigoo ahaa ishqigu waa tunasimay watan sila iyo dhiibiyo ku soo maray waayo adag lamaanta ku saacidoho sirtaada ilaalisiyo sutan raalliyo janniyo tu samar badan ku ahaa waxyaablaaadiblaaadqisaasaaddhibutahay gabadheenna way ku guulaysatay qisaas ku dhacday dad dumarka soomaaliyeed adkaysaa loo baahan yahay calaalka naga dhaafaan waa tahay heesta sabir inta aan idinkaga tagin waxaan hawada isku macsalaamaynaynaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo guud ahaanba barnaamijka ay maandeeq nuur garaash ay marti ku ahayd inta aynu barnaamijka kale toddobaadka dambe ka kulmi doono waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanadii kale ahay axmed carab iyo sidoo kale daadir haaruun oo barnaamijkan quruxda badan duubay sidoo kale muuse cabdi cali oo farsamade inta aynu ka kulmi doono toddobaadka dambe annaga iyo maandeeq nuur garaash waxaan idin leenahay macsalaammaasha allah sidoo kale
Thank you.